maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo wax laga weydiiyey inuu jiro khilaaf hoose oo u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay arrintaasi waxba ka jirin. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay inuu ahay nin xil jecel, isla markaana kala garanaya oo ay u kala duwan yihiin maalmuhu. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: guddigu go'aamiyeen cid kasta oo isxilqaantay oo samaysay inay qaaraan ururiso waxaa la farayaa inay la xidhiidho guddiga ganacsatada iyo culimada oo inoogu xil saaran inay wixii qaadhaana ee aan ka iman hay'ado iyo dowlado inay iyagu inoo ururiyaan. Haddii markaa ay jirto bulsho ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan ee isabaabulay, waxaanu ka codsanaynaa inay guddiga la xidhiidhaan qaadhaanka ay soo ururiyeenna ay ku wareejiyaan guddiga ganacsatada iyo culimada, waayo waxaynu doonaynaa in xisaabteennu si aynu u noqonno dad wada xisaabtami kara inaynu meel hal meel inaynu kala wada socono. Sidoo kale waxay guddigu go'aansatay iyada oo doonaysa in hawshan la wadaa ay noqoto mid khilaaf iyo tuhun ka maran si weekly ah in shacabka loola socodsiiyo akoomadii aynu baahinay wax allayaala wixii qaadhaan ku soo dhaca. Markaa si weekly ah ayaynu shacabkana markaa ula wadaagi doonaa. Qaadhaanada ka yimaada bulshooyinka isabaabulay, gaar ahaan dadkeenna ku nool qurbaha ama diasporaha, iyagana insha allahu tacaala marka akoonada la shaacinayo ayuunbaa laga dhex arki doonaa. Waxaa lagu hawlan yahay oo guddiga iyo qaranka iyo dowladda hoose iyadoo layswada wato lagu hawlan yahay sidii loo diyaarin lahaa goobo ilaa lix goobood gaadhaya oo dadku markaasi ay ganacsigooda haddiiba alla wuxu badbaadiya ay ku sii wadan karaan, ama mataqaanaa qof kasta oo suuqa u ahayn dhibaato kasoo gaadhay xilliyadan oo ahaa xilliyadii waxa ugu badan la kala iibsan jiray inay helaan goobo ay ku sii ganacsadaan. Sidoo kale guddidu waxay doonaysaa inay la wadaagto cid kasta oo bulshada ka mid ah oo doonaysa inay ku tabarucdo macduudaad sida cagafcagafyo iyo iskarogooyin marka la kaleer garanayo suuqii gubtay. Waxa aynu qabsanay maalinta ugu dambeysa ee hadda in qalabkaasi markaasi kusoo wada xaroodo beerta xorriyadda insha allah. Qof kasta, kombani kasta, ama dowladaha hoose ee dhowdhow wixii qalab ay doonayaan kaga qayb galaan ururinta iyo maarata nadiifinta suuqii gubtay oo ah markaa maalinta ugu dambeysa ay tahay axadda, bishuna tahay toban, maalinta isniintana howlgalka la samayn doono markaa axadda, inay wixii qalabi markaa soo wada xaroodaan. Tan iyo intii suuqu gubtay warar badan baa soo baxaya oo la xidhiidha inaad hirdamaysaan dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe. Soomaalidu waxay tidhaahaa laba maroodi meeshay ku hirdamaan cawskaa ku baabaaye shacabkii dhammaa. Waxaa la leeyahay labadiinibaan midba dhiniciina suxul duubtay u leeyahay anigu waan hagayay. Maxaad arrintaa ka leedahay? Ummaddayda waxaan u sheegayaa dhibta maanta ina haysataa iyo xilliga adagaynu ku jirno waxaanu nahay qaar mas-uuliyiin oo garanaya mas-uuliyadda hayaan. Waxaan idiin sheegayaa wax khilaafa oo u dhexeeya qarankan mas-uuliyiintiisu ma jiraan. Waxaa lagu wada hawlan yahay sidii loo shaqayn lahaa ee dadkaa dhiban loogu shaqayn lahaa. Waase laga yaabaa mararka qaarkood warar been abuur ah inay dadkayga dhibaataysan dhagahooda soo gaadhaan. Anaa hadda idiin sheegaya ma jiraan wax khilaafa oo u dhexeeya madaxda qaranka. Wataa la wada joogo toddobadii subaxnimo ayaa la fadhiistay. Hadda oo saacaddu ay tahay kowdii duhurnimo ayaa shirkii laga soo kacay. Waxaa la wadaa iyadoo loo adeegayo dadkayaga dhibaatadu gaadhay sidii markaa loogu adeegi lahaa ee dhibaatadooda markaa wax looga tari lahaa. Qaranku waa midaysan yahay, hawshan waa u midaysan yahay. Wax allayaala wax khilaafa oo jiraana ma jiro. Mas-uul kasta iyo hay-ad kasta oo qarankani leeyahayna sibay uga qayb tahay looma kala hadhayo madaxweyne ilaa halka ugu hooseysana waa arrin loo midaysan yahay. Markaa dadkayaga waxaanu ka jaahil saaraynaa in wararkaas soo gaadhay aanay waxba ka jirin. Qaranku midaysan yahay, hawshan u midaysan yahay. Xilliga adagna ummaddani waxay u baahan tahay inay mid ahaato oo ay wada jirto oo ay gamca isqabsato oo dadkooda markaa dhibaataysan loo wada adeego. Qarankuna madaxdiisu intaas unbay ku fogan yihiin, waana sababta keentay in mar kasta iyo goor kastaba guddigu ay go'aamiyeen
in si joogta ah idin la socodsiyo waxa socda iyo awaamirta ka soo baxda gudiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa waheen aniga dadkayga way yaqaanaan nin xil jecel ma yihi waxaan ibaan islaayay malaha Soomaaliland dadka jooga dadka ugu naceb ama xilka ka cararaan ku wahay oo sharaxnidaan u sharaxnaa golaha deegaanka ee maayirnimaduna cidna furitaan weynay waxaanu ahayn oonu doonayna inaan cid kala dhisno aniga ma aha kab guddi la magacaabay darajo ku doonaya xilligan lagu jira nin garanaya baan ahay anigu waxaan ummadayda ugu bushaarinayaa una sheegayaa una ballan qaadayaa hadday igu qabsato inaan u noqdo dhulxaadhe waxaanu ahaanayaa dhulxaadhe qof walbana mas-uuliyadda la saaro ee loo doorto ayuunbay tahay inuu guto hawshan la hayana waxaa guddoomiye nooga ah oonu u daba fadhinaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta waa ka nala jooga shirkana isagaa daadihinayay marka adeer ma jirto meel aanu ku abaabulin dadna ma jirto maalintii dadkii la abaabuli jiray oo lalana ma aha nin waxaan ahay maalintii uu kambeynka ku jirayna garanaya waqtigu ahaa maanta uu mas-uul yahayna waqtigeeda garanaya maalmuhuna u kala soocan yihiin ninka ku celiya baan ahay nin kala yaqaan baanay maalmaha marka maanta maalin xil la kala doono ma aha madaxweynaha qaranka maayarka wasiirka madaxda hoose madaxda waaxaha wasaaradaha iyo shaqaalaha adeer hawshan waa loo simayaa nin walbana intuu qaban karay unbuu qabanayaa insha allahu tacaala.